wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee jamhuuriyadda Soomaaliland oo wareysi gaar ah siiyay telefishinkan caalamiga ah Saab TV ayaa waxa uu ku tilmaamay mudaharaad ay sameeyeen qaar ka mid ah qurbajooga Soomaaliland ee ku dhaqan qaarada Yurub oo ka soo horjeestay saldhigga military ee waddanka Imaaraadka laga siinayo magaalada Berbera mid ay xaq u leeyihiin dadkaasi hase ahaatee loo baahan yahay in sifa sharci ah loo maro wasiirku waxa uu ka gaabsaday in sharaxaad dhab ah uu ka bixiyo faa'iidada iyo khasaaraha Soomaaliland ugu jira saldhigaasi military iyo waliba isagu waxa uu ka aaminsan yahay saldhigaasi sida qofka muwaadinkii wixii uu xaq u leeyahay deynuu sameeyo cidina uu diidimayso laakiin wax walba dee nidaam bay leeyihiin wax walbana waxa fiican in loo maydo oo laga fikiro marka hore muxuu faa'iido keeni karaa muxuu khasaare keeni karaa waa ayaa wanaagsan in mataqaana la miisaamo iyada laftigeeda muwaadinku wuxuu leeyahay meelo fara badan iyo albaabo fara badan uu ku cabbiri karo fikirkiisa. Wasiir Sacad Cali Shirow aan wax ka weydiinay wadahadalladii Soomaaliland iyo Soomaaliya maadaama xilligan ay xukuumad cusub ka dhalatay waddankaasi ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliland ay rajo weyn ka qabto in wadahadalladaasi ay sii socdaan. Walaalidi kulley kama rajo xumin madaxweynaha cusub ee Soomaaliya laftigiisu uu soo hadal qaaday arrinkaas caalamkuna runtii wuxuu aaminsanyahay ahmiyadda wadahadalladu ay leeyihiin way haddii la wada xalli waayo oo la mari waayo jidka nabadda iyo wadahadalka waxaa la mari doonaa un dee jidka cunfiga la mari doonaa iyo isku dhacayo isku horimaadka watay wasiireen hadalkii haddana aan su-aasha ka weydiinaya ahaa waxaad sheegtay in qoraalkii la horgeeyey baarlamaanka imkanaad ku adkaysatay heshiiskii saxdaa ma dadka siyaasadda ka faallooda ee siyaasadda Soomaaliland ka hadla waxay leeyihiin wasiirku hadalka xilkiisu ku waayi karaa madaxtooyada wax laga yaabo inay si kale u fahanto hadday dhacdo inaad xilkaaga ku weydid hadalka ma dhici karta adiga maxaad dareen nuucaybad qabtaa dr wax mala aaba maa madaxweynuhu codsi buu geeyey baarlamaanka heshiis ma geyn madaxweynuhu codsi buu geeyey iyo qodobada uu doonayay heshiiska inay ku jiraan ee lagala hadlayo ciddiina soo wadistay saldhigga oo ah dowladda Imaaraadka wadahadalkiina weli muu bilaabmin. Wasiir Sacad Cali Shire oo noqonaya wasiirkii 12-aad ee ay magacaabaan 4 madaxweyne oo Soomaaliland soo maray muddo 26 sano ah oo ay Soomaaliland ka go'nayd Soomaaliya ayaa waxa aan weydiinay caqabadaha hortaagan aqoonsiga waddanka waxaana uu sheegay in Jamhuuriyadda Soomaaliland ay marayso maqaam aad u sarreeya hase ahaatee ay jiraan caqabado ay ka mid yihiin miisaaniyadda loo qoondeeyay aqoonsi raadiska oo aad u hooseysa. Wareysigan oo dhammaystiran waxaad kala socon doontaan saacadaha soo socda telefishinka caalamiga ee Saab TV. Nuruddin Cabdullaahi Cali Joog, Saab TV, Hargeysa.